wariyacan ah oo ka soo jeeda dalka Hindiya isla markaana ka hawlgala mid ka mid ah telefishinada dalka Hindiya ayaa lagu helay dacwad ah inuu dilay gabadhiisii hilaadii 2000 waxaana lagu sababeeyay inay gabadhu bixin weyday gabaatigii dhaqanka ka jira dalka Hindiya ayaa ah marka ay lamaanuhu isguursadaan inay gabadhu ku ballan qaado inay ninka gabaati siiso wariyahan oo lagu magacaabo Saheeb Ilyaasi ayaa wuxuu soo horsaari jiray barnaamij lagaga hadli jiray dambiyada dhaca waxaanu xilligaas sheegay inay gabadhiisu istishay balse baaritaano isdaba joogay oo waqti dheer qaatay waxaa lagu ogaaday in wariye Saheeb gabadhiisa u geystay jirdil xoogan siduu reerkooda uga helo lacag badan oo gabaatigiya Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Swab TV Hargeysa.